marka labaad geelan wuxuu ka yimid waqooyiga galgaduudeed beelaha sade oo deggan waxaana soo socda ku kale oo soo daba jooga insha allah ilaahayga awooddaro hadduu ogolaado geelan geel baa ka horreeyey oo isla asaga ah الحمد لله رب العالمين وحنا لا جوجا قدوميه يو كخوغانكيسي او ايغو هدي اول جيلاس هدي مامولك الهه با اسكلا مامولكيله جيلان جيلي هوره وحو اها 6 جيلالونا وا 12 وحان كو وريجينا قدوميها غوبلكا يو كخوغانكيسا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا وحان نهي ودياشا كيميد غلغدود قيبتا غلغدود ساره waxaan keenay geelan oo aan ugu tala galay martiqaadka ka dhacay magaalada madaxda inaannu kaga qayb galo geelan waxa soo daba jooga geelal badan oo kaleeto oo loogu tala galay martiqaadka annana intaan aan soo hormarinay waxaan rajaynaynaa ilaahay ka baryayna wax khayr badan ilaahay inuu nooga soo saaro hadalkayaga intaas aan ku soo gaabinayna waa mahadsantii annagoo ah odayaashii degmada caawada golaha guurtida oo halkan rabna inaannu ku wareejino xoolo ageeli martiqaadka oo aan ugu talagalay in uu uga qayb galo fadhiga iyo gogosha galmudug caasimadda galmudug dhuusamareeb aan ugu talagalay aanu keenay marbana inaan ku wareejino waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa intaan aanu u nimid iyo inta joogta iyo inta gogosha fadhida soomaaliyeed oo nabad ka taliska salaanta islaamka ku salaamayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka bacdi meeshaan hadal dheer kama rabno ma sii badinayno annaga ujeedadiyadu in ay hawshaas taalla caasimadda qabsoonto baan danaynaynaa u keennay martigelinta geelaas geel baa ka horreeyey geelo waa soo socdaa iyo xoolo ilaahay hadduu idmo sida aan rajaynayno aad iyo aad baad u mahadsantihiin bacdu salaam waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer galmudug oo shirkan si hufan uga qayb qaatay sooryada gogosha meesha taalla beelaha galmudug oo aan isleenahay runtii waxay muujiyeen wax aada u qurux badan oo ah wixii lagu yaqaanay dhaqanka u lahaayeen inay sooreeyaan martida maanta fadhida oo soomaali oo dhan ka kooban in goolashii la keeno in gogoshii la dhigo dhammaan horta waa arrin ay reer galmudug wada qabteen weeye inta dhimanna waxaan leenahay kaalintiinna waa bannaantahay weli cid buuxisay lama arko degmooyinka dhiman iyagana waxaan ka sugaynaa inay ka soo qayb qaataan kaalintooda waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa guurtida degmada caawadu aad iyo ugaaskooda iyo dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda sida hufan ay uga soo qayb qaateen geela 12-ka ah oo ay ugu tala galeen inay shirka uga qayb qaataan waxaan leenahay waa mahadsantihiin welina kaalintu ma dhowa shirku waa socon doonaa waana la idinka sugayaa dowrka aad ku lahaydan iyo inaad ka qayb qaataan wasalaamu calaykum ilaahay baa ku mahadsan adinkana waa idin mahadcelinaynaa bini aadan intii loo mahadceliyo waxaan ka duceynaynaa oo aan ugu duceynaynaa xeryihii geelaan laga soo bixiyey inuu ilaahay beddelkooda kheyr la ogeeyo waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo beeshaan sida hadda ka hor siday sheegaanba geelay halkan ugu wareejiyeen lix halaad ah markii dhan la fiiriyo waa qabiil macnaha lix qabiil ayaa hadda ka hor geelka qabloonay oo maaragtay reer galmudug ah geel wuu kala badnaay oo maaragtay qola waxay ku jirtay lambar 1 lambar 2 lambar 3 marka beelaha sida maanta geelan hadda aan ka qabnaana waxaad gelaysaan beesha 4aad markii la fiiriyo xagga geela tirabadidiisa waxaad yaboohdeen horey inaad geel keeni doontaan waa ka rumaysanayna maanta waa keenteen haddana mid kale soo wadaan insha allah waxay cadeynaysaa sidaad buurdhiga ugu tihiin maaragtay galmudug amase soomaaliyaba runtii laxo jeclada aad nabadda iyo gogosha u qabtaan waxay kaloo fasiraysaa macnaha mugga aad ku leedihiin galmudug amase macnaha waqooyiga gaar ahaan macnaha inta gadgadu degan geelyowga aan hadda ka hor qablanayna dhammaantood galgudud unbaa laga keenay geelay mudug weli ma hayno waa sugayna isagana haddii ilaahay yiraahdo marka haddee martidu dadka ay u taallo meeshaan hadday wax ka hallaabaan ay ka hallaabayaan hadday wax ku hagaagaan magaca weyn kule ayaad lambar 1 u tihiin waanad garateen ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka idinkama qaado waa ka mahadcelinaynaa runtii maaragtay garab istaaga aadna garab taagantihiin haddaan nahay caasimadda ama ummadda soomaaliyeed marka haddee kaalintiinnii hadda inta ka dhimanna waxa weeye waad sii wadanaysaan
hadda ka horna waad soo wadeen waa idin mahadcelinaynaa intii bini aadan loo mahadceliyo deeqdanna waa aan gudoonay waa insha allah waxaan ku daraynaa geeliyowga hore hore aan u haynay waxaan rabaa halkan inaan baaq mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koobaad intaba ka soo jeediyoon hore u soo jeedinay madaxda soomaaliyeed oo maanta halkan joogta waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed laxu jeclo ay u qabto nabadda iyo midnimada ayay maalin walba geelana u keenayaan lacagtana u dhiibayaan nalal garab taagan yihiin waxaa laydinka sugayaa wax soomaaliya ay u aaydo ilaahay idinku maceebeeyo annagaa nagu maceebeeyo waa laydin sugayaa